waa tahay daawada iyo halka aynu ka wada soconnaa waa shaashadda muqbaahiyaha telefishinka bulsho maalmihii la soo dhaafay waxa ay dirido colaaleed ay ku dhex maraysay deegaanka beeye macaan oo ka tirsan degmada xagal ee gobolka saaxil laba beelood oo ka mid a beelaha wada dega deegaankaasi waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh haddaba balse aynu xoga faahfaahsan uga helno deegaankaasi ay diridu ay ka socoto waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada xagal oo ah degmada ay hoos timaado deegaanka beeye macaan yuusuf axmed maxamed guddoomiye kusoo dhawow telefishinka bulsho balog horeyna waxaad warbixin aad naga siisaa shaqooyinka maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi beeye macaan ee ku dhex marayay labada beelood iyo bal xaalada deegaanka ee haatan kaaga maxaa idinka mahadcelinaya waa shaqooyinkaasi waa wax jira weeye way dadkuna beemka waa mar wax ceel mar ceel laysu qabsaday mar dhul yar laysu qabsaday iyo mar beer laysu qabsado waa wax ka jira dunida iyo soomaalilaba waxbay shaqaaqaabaa ka dhacay waxyeello iyo geeri iyo dhaawac wuu jiraa maasha allah meel fiican bay maraysaa xakamayn baa lagu wadaa sida dowladda iyo dhaqanka salaadiinta iyo cumaasha iyo dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo degmadaba meel fiican bay maraysaa waa laga shaqeeyey waa la xakameeyey wixii qasabka ilaahay ku dhacayna cidi baasin mayso meel wanaagsan bay maraysaa maxaa khasaare dhimasho iyo dhaawaca ee ay sababtay dirirta labada beelood saddex waa dhaawaca imika shanina waa dhimasho sideed kunba dhimasho iyo dhaawac bay isku jira marka shaqaaqadaasi sideed kuntay dhimasho iyo dhaawac marka ay wax gaadeen inta dhimatayna ilaahay waxaynu uga maryaynaa inuu jannadii fardowse ka waraabiyo u naxariisto inta dhaawacana ilaahay inuu booga dhayo waa tahay guddoomiye maxay daaran tahay ee salka ku haysa arrintan dirirta ee u dhexaysa labada beelood wax mimanka wallaahi mayriya waxaan ku qurux badeen in loo sheego ayo jaga yar iyo dhul yar iyo jaga yaroo laysu qabsaday wixii lamida waxa waaweyneydo wax mayriya ku haboon aan ahayn bay shaqaaqadu ka dhacday marka inay halkaa aynu wada gaadho ma jeceli laakiin wax dee wax ka dhacaan ama cidi ku dhibata ama lagu dhaawacmo wax u qalma kabay dhicin xoga aanu helaynaa waxay sheegayaan in ay dhacday gaabis dhinaciina maamul ahaan iyo dowlad ahaanba oo aanu jirin gurme deg dega oo markiiba aa samayseen taasina ay sababtay in xitaa halkaasi lagu laayo ergadii odayaasha dhaqanka ahaa ee iyagu isxilqaamay oo goobta tegey arrintaasi maxaa ka jira dhaqanka qaybta nin dhaawaca iyo nin dito caaqira nin maskaxdii saaray dariifa inuu qori sito baarakaas ku diray taasi dee waa qadarka ilaahay lagama hormari karo laakiin nin xanuunsanayabuu ninkaasi ahaa markaanba waxaad leedahay ninka gacan ku dhiglaha ee dilay ee caaqilka kama tirsana labada dhinac ee diritu dhex maraysa ee wuxuu ka mid ahaa ergada kuwii guruunkii wada socda gudoomi weya uu caaqilku ku dhirtay iyo ninka dhaawiciba marka waa gudahoodii buu haatan maleeshiyaadka labada dhinac weli miyay isor fadhiyaan ma jiraan mid waliba jahaal uu joogi jiray buu loogu celiyey ciidan baana dowladda adaa jooga milatari iyo boolis ah marka dee waxaay ku amran yihiinba inay cidii ay arkaan ee dhibaato wada ay madax ka tugta meel wanaagsan bay maraysaa ninka waa la kala xakameeyey ciidan miisaan laoo ciidamada soomaalilan ka mid ahoo meeshay gacantii ku dhigeen labadii reer iyo wixii ciidamadii qabyaasatay waa la kala fogeeyey waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka iyo ciidamaduna way kusii qulqulayaan qeyb hore oo dee hawshii kasiri weysataa inta kalena way kusii socotaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa usoo gabagabowdo waa yahay guddoomiye ugu dambayntii muxuu yahay baa qaadiraysaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa horta dowladdu kabay gaabinin tafadalka horaa raacaya gaabis ma jirin laakiin kadarka la baacinayn waa lagu dhex jiray marka ay awsha wadeen waa lagu dhex jiray laakiin waxa kadarka cidiba kama dheerayso taa dowladdu kabay gaabinin oo dhaqanku koonna laakiin kadarkan dee cidina wax ka taraynin waxaanan ugu baaqayaa dadka u baaqayaa daaka gaadsiinaya in siku soo wax waliba way dhacaanet
في شمال لان بقى كواهين ان لغو صاح بيرو سيخو فن او وناكسن او عن ضدك وحكرية ايه ميلا عكا الله اما صحافة عنا خطو اما ضدك من اغلاء ميلا عكا الفورة لشتر عنا خطو الى الارين تاوح لغو تلتك عاني الكلين ايه الواكسن عاي مرايسو لوغة حاجة وناكسن لوغة فايدسان حاجة حلوغة فايدسان aadi aadi aad u mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada xagal oo dabcan ay hoos timaado deegaanka beeyo macaan oo aan qadka telefoonka telefishinka bulsho ugu waramay aad baan u kaaga mahadcelinaynaa mudane gudoomiye